nabad gali saaxiibyal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida xodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah magacyada saraakiil ajaanib iyo xubno muhiim u ah al shabaab oo looga dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo wax ka bedelay dagaalka al shabaab ay kula jiraan talaabooyin waaweyn qaaday sidoo kale daawad iyo waxaan idin la wadaagi doonaa abaabul al shabaab ko abaabul xugan bilaabay kuna dhawaaqay guluf dagaal oo ka duwankii hore iyo awood ciidamada dawladda federaalka la xoojiyay oo dhawaa oo dhexda ka taagan fadeexo iyo ra'iisul wasaaraha Xamse oo degdeg ugu yeeray inuu Muqdisho ku soo laabto si wax looga weydiiyo fashilka howlgalkii lagu qaban lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo al shabaab ay ku xoogan yihiin iyo Mareykanka oo Soomaaliya siiyay hubka gantaalada ridada dheer iyo al shabaab oo godkooda biyo ugu soo galay intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobada warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan ayna ku horeyna waxaa sii xoogaysanaya howlgalada looga soo horjeedo ururka al shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo waliba qayb ka mid ah gobolka Bay oo al shabaab deegaanna muhiim ah looga saaray wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan howlgalada ka socda ayaa waxay sheegayaan in la helay magacyada qaar ka mid ah saraakiil ajaanib iyo xubno muhiim u ah al shabaab ee looga dilay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanadaasi warbaahinta ciidamada qalabka sida ee dawladda ayaa ogaatay magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha argagixisada looga dilay howlgaladii ciidanka dawladda federaalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan deegaanka dhinaca jinka wabiga Shabeelle kaga beegan deegaanka Booco oo dhawaan argagixisada laga saaray ayaa ciidanka gaar ahaan guutada 18aad ee kumandoska xoogga dalka gorgor howlgalka ay ka sameeyeen ku dileen horjoogay lagu magacaabo Cabdiraxmaan Giir oo magaciisa afgarashada uu yahay Dixi sidoo kale horjoogay Maxamed Yuusuf oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Numcaan ayaa lagu dilay howlgalkaasi horjoogay Abu Yahya oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika kuwaas oo ka mid ah horjoogayaasha Maleeshiyaadka argagixisada ay ciidanka xoogga dalka ku dileen howlgalada ka socda gobolka Hiiraan sida warbaahinta u sheegay dhamme Maxamed Xirsi taliyaha ururka 8aad guutada 7aad ee kumandoska xoogga dalka ee gorgor howlgalada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya iyadoo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay gaarayaan deegaano cusub dhinaca kalena wafdi ballaaran oo hogaaminaya xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ciidan xildhibaana ka tirsan dowlad goboleedka Hiirshabeelle ayaa goor dhow gaaray degmada Buulburde ee gobolka Hiiraan xubnaha wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada ku soo dhaweeyay maamulka degmada saraakiil ciidan odayaal dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana intaasi kadib loo galbiyay gudaha magaalada halkaas oo ay kula kulmi doonaan maamulka odayaasha saraakiisha ciidanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ujeedka safarka xildhibaan Macalimo iyo xubnaha la socda ayaa ah ka qayb qaadashada dagaalka lagula jira argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan beesha baadacadda uu xildhibaanka uu ka soo jeeday ayaa isku diyaarinaya sidii dagaal adag ay ula geli lahaayeen ururka Al-Shabaab iyagoo markaasi urursi iyo waliba qorista ciidamo ka wada magaalada Buulburte ee gobolka Hiiraan xildhibaanka ayaa magaaladaasi u tagay sidii uu xoojin lahaa gulufka colaadeed ay ku dhawaaqeen beesha baadacadda ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab wararka laga helay magaalada Buulburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in beeshaasi ay wada diyaar garowgii ugu dambeeyay ay ku gaarayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaan ahaan halka ay ka soo jeedaan dhinaca kalena dawladda Mareykanka ah ayaa waxa ay markaasi si hoose hub iyo waliba gantaalo culus ay u siisay dawladda federaalka ee Soomaaliya si ay dagaal adag ugula gasho ururka Al-Shabaab sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa si hoose warbaahinta ugu dusiyey in Mareykanka uu hub culus ay ku jiraan gantaalada ridada dheer uu siiyey Soomaaliya si uu isaga difaaca cadowga Al-Shabaab oo hadda meelo badan oo dalka ka tirsan dagaal looga saaray xubna ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka oo safar qarsoodiya Muqdisho ku yimid ayaa hubkaasi oo warbaahinta laga qariyay ku wareejiyey xubna ka tirsan dawladda federaalka waxaana ujeedka hubkani laga leeyahay ay tahay sidii Al-Shabaab loogu garaaci lahaa goobaha ay adkaatay in laga saaro sida ay qortay warbaahinta ama wakaaladda wararka Washington Post sargaalkan ayaa ka digay in hubkan oo taya ahaan aad u culus oo waxyeelo ka soo gaara dadka rayidka ahi kuwaas oo qayb ka ahayn rabshadaha socda sida la shaaciyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii dhawaan uu ku tagay Mareykanka markaasi hubkan iyo waliba codsaday in la siiyo taageero weyn oo si markaasi looga gacansiiyo dagaalka uu kula jiro argagixisada Al-Shabaab
sidoo kale xubna ka socda dawladda Mareykanka ayaa dhawaan soo booqan doona Soomaaliya si oo ay markaasi ay ula socdaan hanaanka loo isticmaalo hubka ridada dheer iyo waxyeelada ka dhalata sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safar ku tagay dalka Itoobiya gaar ahaan caasimadiisa magaalada Addis Ababa ayaa dawladda Itoobiya ka codsaday in laga gacansiiyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka Soomaaliya isagoo si gaar ah u weydiistay ciidamo iyo waliba hub aad u fara badan oo lagu la dagaalamo ururka Al-Shabaab geesa kalena taliyaha ciidamada booliska gobolka Mudug ee Puntland gaashaan la saaray Muumin Cabdi Shire oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka ka dhana Al-Shabaab oo ay sameeyeen ciidamada amaanka ee maamulkaasi Muumin Cabdi Shire ayaa shaaca ka qaaday inta ay wadeen howlgaladaas ay ku soo qabteen ilaa iyo 150 qarax kuwaas oo u tilmaamay inay kooxda Al-Shabaab u qorsheysay inay ka fuliso deegaanada Puntland iyo Soomaaliland sidoo hadalka u dhigay taliyaha ayaa sidoo kale Xuseen ay gacanta ku dhigeen laba shabakadood oo u xilsaarna fulinta qaraxyadaasi balse ma carabaabin goobta ay ku qabteen sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada amaanka maamulkaasi ay u soo ragashay soo qabashada ragii ka dambeeyay dilalka saddexda qof oo dhawaan ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ujeedka laga lahaa dilka saddexdaasi qof ayaa sidoo kale ku tilmaamay inay ahayd sidii la isaga horkeeni lahaa beelaha wada dega halkaasi Al-Shabaab waxay dileen saddex qof oo ka mid ah waxay ula jeedeen inay dadka isku dhuftaan oo nin nabadoon ah baa la dilay ujeedada laga leeyahay waxay ahayd in beel kala dusha loo saaray ayuu yiri taliyaha booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan gobolada dhexe ee dalka ay ka socdaan howlgaladii ugu ballaarnaa ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab kuwaas oo ka qayb qaadanaya ciidamo beeleedyo deegaanka oo haatan qabsaday deegaano dhowr oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhinaca kalena haddii aynu u soo laabano howlgalada ka socda gobolada markaasi ee Bay iyo Bokol ayaa waxa la soo sheegay in ururka Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bay howlgalada ka socda duleedka magaalada Baydhabo Al-Shabaab ka dhanka ayaa waxa hoggaaminaya taliya Cabdiraxmaan Mahad oo loo yaqaan taliya Shub oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya isagoo hoggaaminaya ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab kula dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo ciidamadan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ayaa ku dhow deegaanka 20 jir oo Al-Shabaab oo ah fariisinka ugu weyn ay ku leeyihiin gobolka Bay halkaas oo la sheegay in ciidamada markaasi dhowr jiha ay ka weerarayaan isla markaana Al-Shabaabku ay bilaabeen inay isaga baxaan deegaankaasi 20 jir oo ayaa la sheegay in 10 kilometir oo u jira magaalada Baydhabo halkaas oo Al-Shabaabku ay u yahay fariisinka ugu weyn ay ka soo weerartagaan guud ahaan daawadayaal warkaad kala socoteen channel-kan waa nagaynta.